aad baan ugu faraxsanahay runtii nimankan walaalahaana xildhibaanada soomaaliyeed maantana soo booqday waan soo dhaweynaynaa runtii waana ku faraxsannahay waxaan leenahay kismaayo oo nabadgelyaha kusoo dhawaada waxaan rajaynaynaa insha allah biidhina alkariim in aan ka dhegaysan doono waxyaalaha ay wadaan ama fikr ha noqoto ama talaha noqoto runtii waana ku faraxsannahay maanta inay magaalada kismaayo imaadaan mar labaad iyo mar saddexaadba waan soo dhaweynaynaa waan ku faraxsannahay waxaan leenahay weelkan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا وكو هذا يا أبو مامك. الدولات تشوف الآن. أسود وين يا؟ سفر حد أسود وين يا؟ سخل بفرنسا أسود وين يا؟ اللي عن عبد الرشيد عن حدك وآه. أنت يا دولت كأبو سيد اللي بعثت لك اسمه أما أنت قال لك قصة قاضي. إن ويا شخصي يقول لي وقصة الدولت ده الصومالية وبرلمان هذا حكومة هذا وبوقش كل ما هذا قبل هذا شو بلان أما دولة دولة شو بلان هاي نوتة قيمة قارة يفرح قارة وأنا مثلا إلا ودوني هاي يقفكم ملك وحرسية هاي وش عليها يقف صوبه ونرى رقي صدي لبعت هذه نجسوا قال الدولان كيا يعني نقصوا قاعدين دولة ده هذه عاد بروح مع النقاية aan kulo doonayaan halkan fariin ka gudbiyo aanu gudbinayo dowladda dhexe nambar kow isku daygii lagu soo qaaday dagaalkii hore oo jubbaland oo aan ahayn mid qabiil ee ahaa mid abaabulan oo kooxeed oo dowladdu ka dambeysay shaksiyaadka ka dambeeyeyna aynu naqaano si ateenadan hadda aynu fadhino kuwii dhaawaca ka qaatay uu hogaaminayay wasiirka gaashaandhigu isagna kaga dhintay staafkiisii uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha dagaalkii isku dayga markii uu ku fashilmay ama lagu guuldaraystay waxaa loo bedelay in gobolka aanu deriskarna haddana weerar iyo dagaal lagu soo qaado waanu ka xunnahay waxaa loo tacsiyeynaa shacabka gobolka shabeellaha hoose meel kastoo ay joogaan waxaanuna ka taageeraynaa damiir ahaan iyo cod ahaan iyo taakulo ahaan dagaalka ay ku xoreynayaan deegaankooda aad baan u taageeraynaa anagoo ku hadlayna afka maamulka gobolka jubbaland waxaan kaloo uga digayaa shacabka reer jubbaland gaar ahaan gobollada jubbada hoose waxaa jira fariin maalin dhaweyd xambaarsanayd gantaalo oo loo diray maamul goboleedka puntland markab waxa uu ku socda iyo waxa uu u yimid iyo waxa uu u jeeday midna la garan waayaba dowladdu ka tirtay muqdisho waxaa lagu qoray degmada la yidhaahdo galdegob degmada la yidhaahdo taleex degmada la yidhaahdo iskushuban waxa loo diray waa waxaad garan kartaan baad ka akhrisateen websaydyada cid ay u socdeen lama garanhayo ganacsataa lagu soo qoray markabkii saasaa kismaaya loo soo diray maanta dhexdu ku soo jiraa waxaanu u sheegaynaa shacabka reer kismaayo inayna jirin beel beel la dagaalansan jifo jifo la dagaalansan dagaalku wuxuu ahaa dad ka soo horjeeda jubbaland iyo dad difaacaya masiirka jubbaland ma jirta wax qabiil oo lala dirinaya caawimada ama markabka waa markab sunaysan talaabada aanu ka qaadi doonana maamulka go-aan ka gaari doona intaa ogaada dalka reer jubbaland waana salaamantii maxaafadda